السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ألقى واحد إنك الله الله يغوري محمد شرف وما أنت كلمدير عن أسو تشديني أمد الصومالية الملك السيتشوغان تاسو كساب سان ويل كان كوحدا ليبيا تشديلك أي كسامين يعني نما كان أحمق أحضران ليبيان كويتليان إن هو أرين لغا حمادة ويل يرأو ثالو تشديلايو لكن وحايا ندرقه داد كيسو قليا فيديو غا مركي غوريسي ان انفورميشن بدن ka bixin waxa kaliya ku qoran magaciisa iyo magaca hooyadii oo la leeyahay lacag baa ka dhimanay u soo buuxiya haddana muuqaal axraan dara ah oo niman liibiyaan ay garaacayaan la soo geliyo meesha oo wax laga tiirayo waa bil rabadaan ilmo yar oo 18 jira inaas loo garaacayo haddana dadkii soo geliyay ayna wax information soo raacin marka anigu fiidiyoga maanta waxaan u soo galay aan doonayaa inaan idin la qaybsado laga yaabaa inaad qaar badan uga faa ugo ololeysaan rag iyo dumarba waa arrin laga tiiraayoodo qofna qof kasta wuu caawin lahaa waana laga bixin lahaa laakiin waxa weyn fiidiyo ilmo yaroo la garaacayo waxna aanad u qaban karahayn waa karaahiyo waa wax laga xumaado arxan darro nin liibiyaanu garaacayo isagoo weliba kelmaddii ilaahay ku dhawaaqaya laa ilaaha illa warigadaay laa ilaaha illallah haddana ay cahayaan waa wax laga tiiray wallaahi waan ooyaya war waxaan idin leeyahay dadku waxaan soo gelinayo haddaydan information sax ahaynin ama hooyadii aydan soo wareysanayn ha soo gelinina fiidiyooyada qayrada ilmahay waxba looma qaban karo gardabuu gardabtuu baa loo xidhay waa la garaacayaa waxna looma qaban karo marka anigu talada keliya aan u soo galay wax weyn inaan qayrada idinla qaybsado inaan idin gaadhsiiyo laga yaabaa cid garanaysa hooyada ay jirto ilmaha dhashay haddii awoodu weyday lacag ka dhiman tahay waa in laysugu tago oo loo ururiyo laakiin information saxa la soo qaado laakiin waxaa ceeba in ilmo yar inta lasoo geliyo fiidiyogiisa isagoo la jirdilayo haddana lagu soo qorayo caawiya laakiin maxaan ku caawiyaa information saxa ma hayo waxaa la leeyahay sii sheer garee oo dadka kala gaadhsii laakiin seen u gaadhsiiya haddaan gaadhsiinayana dee qofku ma intaasunbaad ka sii oohinaysaan war ilaah baan idku dhaarshay naga daaya fiidiyoyadan dhibaatada dadka u keenaya haddaydan information saxa soo raacinayn ilmahaas waa ilmo laga tiiraanyado waa ilmo tusaale lagu qaato waa ilmo in loo arxamo u sahila waa ilmo yaroo soomaaliyeed oo 18 jira haddii uu qaldamay waddankiisa oo hadduu ka tahriibay si kastaba ha uga tahriibay ama sababa dhibaato shaqo ama hooga tahriiba laakiin aanu garanayn laakiin maanta tuu ku jiro hadduu ogaan lahaa muu tahriibeen laakiin maanta tan inaka wax nalagu tusaya waar inaga daaya fiidiyoodan haddii tale iyo tusaale aan dadka la siinayn dowladaha dowladda soomaaliya iyo dhammaan waxa soomaaliya ka shaqeeyo dhan haddayna imaarka ubadkii iyo dhallinyarta kasoo tahriibayaan war waa taas maanta dhibaatadeedii aanu arkayno waan bir rabadaan baa lagu jiraa rag iyo dumaroo gacmaha isqabsada ilaahay baynu u noqonaynaa laakiin waxaa muhima qofka fiidiyogaas oo kale soo gelinayo waa inaad raadisaa informationka saxda ee qofka lagu caawin karo haddii kale waxbaa soo gelinay qalbigii baad hooyooyinkii disheen anakii baad naga ohiseen caruur baan leeyahay reer baan leeyahay waan la dhashay walaalaan la dhashay waan ka damqanayaa hadalka iyo ilmaha yarsa looga dhawaajinay looga ohinayo war qof kastooba maanta saasun baad uga hadli lahay ama uga tiraanyo lahayd ama uga bixin lahayd maanta waad ka soo saari lahayd cadowga liibiyaanka ee muslimka isku sheegaya isagoo kelmaddii ilaahay ku dhawaaqaya haddana garaacaya war waa wax laga xumaado intaan maanta waxa iga keenaya ilmada maaha istus maaha iska keen laakiin waa qayro aan haysan kari waayey inaan maanta leefu soo galo marka walaalayaal walaalayaal mar waad ku celinayaa inaanu doonno weeyaan reerka waa ina hooyada aynu doonno waa inaan reerka faamiligiisii doonno waa inaanu information saxaasa doono dhammaanteen waa inu wada kacno kuwa dalkii jooga anuu qurbahanu joognay kuwa dalkii jooga ee meeshu ka yimi inan kaa yar garanaya war waa inay ehelkiisii doonaan si hooyadaa loo soo fadhiisiyo TV-ga ama shaashadda la yska arko si hooyadaa loo wareysto oo loo weydiiyo inankeedii markaa wixii lagu caawin karo lagu caawiyo laakiin kelmadii intaa soo qorta leena wax yar baa ka dhimanay caawiyo maxaanu ku caawinaa war ilaahay baan ku dhaashay naga daaya fiidiyoyada waan ku ohino wallaahi ilmo yaroo laga la jirda lena carabi dilayo oo wax laga naxo weyaan wax dowladda soomaaliyana ma jirto waxay ka qaban karaan ma jirto toodiiba iyagiiba isku maqan war waxaan kuhi ubadkii meel walba ku dhammaadee
هدابا بشهر رمضان ان سوره حنو ان اسعاونو هدينو عاون كرونه ور صدقات ان كلب بحنو ان كيران بدبادينو لكن وحا كهريسه هويدين رادين يا فاملي كدشاي سي لو هلو وحا كدمن لعقته دبته صحده ان اوغانو ماركاس ما نعاون كرنا افرت وحا ليه هي خير كان سو اوغانو الهي نوقنو قف ولو ما مشى ذا صار لغوغو سو غليا لغوغو عنيا هدي ليس عاون وايو قف ولو ما مشى صار لغوغو سو غليا ادم مالين با لغو قادي مانتا iska soo qaad adigoo maanta halka ku jira oo adigoo lagu jirdilayo dad baa ku hadlayo le maxaa geeyay Liibiya war harto qoraalku uu qoray meesha tagayso laakiin ha oranin muxuu tagay laakiin maanta waxa kaaga baahan tahay inaad badbaadiso hadaanad badbaadin karin u duceen aad jeebka waxna ugu darin ama aad jeebka wax uga gelinayn war qofka baahan waa dhalinyartii waddanka la wareegsan ma aragtay taariibtay qalad kasta ha dhaco laakiin waxa laga tiraayo isagoo la raraayo jawaana lagu raraayo buuraha laga dhaadhicinaayo maantana waa adiga arkaya qaar la daldalayna waan daawan kar waay marka in ka yar ee ku dhawaaqaya aanu istaagno laakiin ta ugu horeysa waxa weeyaan information ka saxda aanu raadino reerkoodina aanu raadino si aanu marka aanu ogaano information saxa walaalayaal waxaan idin kaga tagayaa kelmadda yar qeydada maanta isoo istaajisay ma rabin inaan soo galo laakiin waa mid aanu u baahanahay in isbaraarujino wanaagana isku sheegno khayrkana isfarno wixii ilaahay ka raaliyayna isu sheegno war waa bil rabadan ilaahay jannada firdowsa dhammaanteen haynagu kulmiyo ilaahay ha ka soo badbaadiyo kuwa ku dhibaataysan meel walba soomaalida meel walba ku dhibaataysan bisha rabadan meel walba la soo gelinaya ilaahayow dem ilaahay dembigayaga dhaaf kii waalidkayaga dhaaf ilaahayow naga dulqaad dhibaatada ilaahayow soomaali boga alaabta isu maray oo dhammaantood ilaahayow wada heshiisii ilaahayow dhammaanteen waxa fiican ilaahu na tus sharka soomaalidu ayada isku maqan qurbaha iyo meel kasta ay joogto ayaga isku maqan meel kasta ayaga iscaayaya meel kasta ayaga isla fiican qurbahaanu joogno ayaga isla hagaagsan haddana waa nala caaya anigu dheemaarig baan joogaa waan idiin sheegaya kuwaani garanayno waa dheemaarig maalin walba dad bay celinaysaa oo caayaysaa soomaalida ayaga isku maqan misma caawinay kaa maanta la celinay xataa looyar looma qabanayo war waxaan idiin sheegaya haddaba aan idinku tabarin meel kastoo joogtaan gacmaha isqabsada gacmaha isqabsada waxaa doonta jeebka ku hayso laakiin gacmaha isqabsada soomaalinimo ku dadaala difaaca maanka libiyaanku maanta in mahayartaan uu gargaraaceen war waxaan idinkaga tegayaa oon idinku ogahay inagoo gacmaha haysaysana meel walba aynu ka guuleysanayna qurba joog ama dalkii joog ama meesha doonto joog waa bil rabdan baa lagu jiraa tu dambe in la gaadhay ilaahay waa oge ilaahayo khaatumada khayrka noogu khatay ilaahayo khaatumada khayrka noogu khatay ilaahu kelmadaada xaqaa nagu dil taasaa saxa waxa kale waa been qof walba god buu gelayaa godka aad gelayso cid ka caawinaysa ma jirto camalkaaga oo keliya mooyaane camalkaagu maad ku badbaadisaa reer hebelna kuma badbaadisid ilmaadeerradana ku badbaadmaysid hooyadana ku badbaadmaysid aabbahanku qof walba wuxuu shaqaystay ayaa la weydiinaya war hadalka waxay ka keenay waa inanka yara la jirdilayo ee ninka siduu u caayo carabka libiyaanka waxaan idin leeyahay reerka aynu doonno dhammaanteen u kacno aynu raadino qof kastoo dhibaataysanna aynu u kacno السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وولاكم محمد شرف وانتهى كلمة دايدين ورناي السلام عليكم